wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka hiirshabeelle sheekh cusmaan bare maxamed ayaa maanta soo gaaray magaalada jowhar ee caasimada hiirshabeelle, waxaana gegada diyooradaha magaalada jowhar ku soo dhoweeyey guddoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka hiirshabeelle, xildhibaano maamulka hiirshabeelle, imaamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo kan degmada jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay caasimada dowlad goboleedka hiirshabeelle. ugu horeyna waxaa soo dhoweynta ka hadlay maamulka gobolka shabeellaha dhexe iyo kan degmada jowhar. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka hiirshabeelle aana kusimaha madaxweynaha mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhowow caasimada hiirshabeelle ee degmada jowhar. Nabadgelyada waa sidaad arkaysid. Bacdu salaam, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntii qiimaha lahayd aan u sameynay guddoomiyaheena qaaliga ah Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan leenahay guddoomiye kusoo dhowow caasimadii dowlad goboleedka hiirshabeelle, kusoo dhowow qalbi furan iyo niyad furan iyo shacabkii ku wada sugaayo, maadaama aad maalmahan kaga maqneed howlo shaqo ee aad ugu maqneed meel magaaladii Muqdisho. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka hiirshabeelle Canab Axmed Ciise. Maanta waa farxad weyn baarlamaankeenni sharafta lahaa oo uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maanta wuxuu ku soo noqday caasimada hiirshabeelle. Waxaan leeyahay guddoomiye, igala wareeg horta xilalkii badnaahon maalmahan hayay. Igala wareeg kii madaxweynaha iga qabso, kii guddoomiyaha igala wareeg, ku-xigeenkii koowaad xataa ku darso. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer hiirshabeelle. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu siiyo nabad waarta, inuu siiyo midnimo aan la kala harin. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhowow caasimadaadii, kusoo dhowow xaruntii aad ka deganayd hiirshabeelle. ugu dambeyn ayaa waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka hiirshabeelle sheekh Cusmaan Barre Maxamed safarkii uu ku maqnaa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa baaq u diray dagaalada ka socda maamulka hiirshabeelle. waxaan leeyahay marka hore waa idin mahadcelinayaa dhammaantiin, hambalyan idin leeyahay. tan labaad, maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan kusoo laabto xaruntii dowlad goboleedka hiirshabeelle ee baarlamaanka iyo dhammaan dowladda dhan saldhigeeda u ahayd caasimadii. anagoo nabad qabna aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo xildhibaanada faraha banle ka kooban iyo qaybaha kaloo bulshada wixii nala socday, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad aan u faraxsannahay. idinkana waa farxaddaas nala wadaaga. intii na soo dhoweysay iyo intii aan suurogalnay igana waa u mahadcelinaynaa. annagu warbixinteenna waa iska kooban tahay. waxaan ka nimid xamar, howlo shaqo ayaan ugu maqneen baarlamaankana fasax ayuu ku jiray. waxaan ka cudurdaarnaa maalmihii dib u dhacnin howlo shaqo baa lagu jiray madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, iyagoona insha allahu tacaala waa imaanayaan saacadaha soo socda si muxuu ahaay ay waajibkii dastuurka ay u gutaan ee furitaanka baarlamaanka. xubnaha baarlamaanka ee maqnay dhammaantood waxaan u baaqayaa inay si degdeg kusoo galaan si shaqadii baarlamaanka ay u socoto. insha allahu tacaala waxaa la dardargelin doonaa howlihii baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan. intaas ayaan u nimid. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.